السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن صاحبي يال ميل كستو هاتون كهات كجوكتان ما انتنا وحا اكتي إذا إذين تالا قصة كلايو عجيبة أو آدو علوس وقصة انتي سعوتو أنجلي دونو جويو كلادوان أو ندريان سيدون تا إن ديك بني آدمكو وصن كميد أهين وحيابها لقريو لكن انتا نن قصة بلاوني صاحبي يال مركو غوريسا وحان إذين كاعد سنيا إن موقالك أد لايك تكو تاقيرتان adinku tixgelinaya waqtiga lagu bixiyo diyaarinta muqaalka sidoo kale channelka subscribe sar hadii aadan wali subscribe sarin ee markana ino bilaaba qisadeena qisadeenu waxa ay ka dhacday dalka Kuwait sidoo kalena waxay dhacday oo ay soo bilaabaneysa sanadkii 1998 waxay ahayd gabar u dhalatay dalka Armenia sidoo kalena haysata dhalashada dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Ilham ama Ilhan dheh sida ay Soomaalidu ugu yeeraan gabadhan waxay ku nooleed dalka Kuwait waxay ahayd gabar laqabo ayadoo laqabo ayayna ka shaqeyn jirtay meel salon ama kofer ama meel dumarka lagu qurxiyo sidaad u taqaanidba si kastaba ha ahaatee ayadoo xaalku uu sidaas iska yahay oo ayada iyo ninkeeda wax mushkilada aysan u dhaxeynin oo ay ku nool yihiin dalka Kuwait jawiguna uu degan yahay ayaa maalin maalmaha kamid ah ayada iyo ninkeeda waxaa soo kala dhex galay khilaaf ugu dambeynna khilaafkaasi waxa uu jiitamaba ninkeeda iyo ayadu waxay xal u arkeen in khilaafkooda ay ku soo gabangabeeyaan furriin iyo kala tag sidaasna ay tahay xalka ugu dhow ee isku xalli karaan sida ayaa dhacday ayada iyo ninkeedu way kala tageen gabadhan xilligaasi wax ay hela uma joogan dalka Kuwait xitaa Lubnaan qofna uma joogo Armenia oo ay u dhalatay ayay qoyskeedii iyo qaraabadeedii oo dhan ku nool yihiin xaalku sidaas ayuu ahaa gabadhii markii ay ninkii kala tageen meeshuna ay tahay dalka Kuwait waxay bilowday inay iska seexato guri ama apartment ay kireeyeen dadka iska leh saloonka ama koferka waxaana ay u kireeyeen oo ugu tala galeen inay seexdaan gabdhaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya saloonkooda hadaba waxay bilowday in gabdhaha ajnabiga ah ay isku shaqada ay ahaayeen ee apartmentigaas ama qaybtaasi guriga ah la seexato sida ayuu xaalkeedu iska ahaa ayadoo jawigu uu degan yahay maalin maalmaha kamid ah gabadhii waxay dareentay in ay suuxayso ama mararka qaar ay miyir daboolmayso haddana ay soo miyirsanayso xaalad caafimaad oo aad u liidata ayay isku aragtay gabadhii markii xaalkeedu uu sidaas noqday ayaa gabdhihii kale ee ajnabiga ahaa ee la shaqeynayay waxay go'aansadeen inay geeyaan isbitaal ku yaala dalka Kuwait gaar ahaan Saalimiya isbitaalka laftirkiisa waxaa lagu magacaabaa Saalimiya ilaa iyo haddana meesha ayuu ku yaalaa isbitaalkaas ayay geeyeen markii gabadhii baaritaan lagu sameeyay oo xaaladeedii lala tacaalay la eegay waxa haya oo dheecaano badan laga qaaday ugu dambeyn waxaa lagu yiri waxaad ku qasban tahay inaad tagto qaybta gaarka ah ee isbitaalka ee lagu daaweeyo laguna tacaalo sonkorta maadaama aad sonkor qabto dabcan waxaa la geeyey qaybtii takhasuska sonkorta ahayd markii la geeyey saameesha waxaaba jooga dhaqtar u dhashay dalka Masar kaasoo lagu magacaabo Dr. Safwad Dr.kan waa nin waayeel ah sidoo kale waa nin wajigiisa uu afar gees yahay waa nin tintiisu way dheer tahay waa nin xoogaa weyn oo xoogaa dheer ookiyaalo wata yacni nin laga cabsanayo muuqaalkiisa si kastaba ha ahaatee Diktoorkii markii loo geeyey waxa uu baaritaan ku sameeyey sonkorteeda waxa uu ku yiri waxa ku haya waa sonkor waxaan doonaynaa inaan la socono dhaqdhaqaaqa sonkortaada waa inaad ku soo laabataa isbitaalka oo aad mar walba imaato halkan yacni gabadhii waxa uu ku yiri sonkortaada si loola socdo waa inaadan meeshaan marna ka maqnaanin oo maalin kasta aad halkan imaato waad soo booqato Flamboyin iyo xoogaa dawo ahna waa uu qoray sidaas ayaana maalinkaasi gabadhii isbitaalka looga soo bixiyey dhaqtarkii waayeelka ahaa ayaan idin soo sheegay inuu dhashay dalka Masar dabcan waxa uu ahaa nin xaasla ah oo xaas iyo caruurba ay u joogaan dalka Kuwait laakiinse gabadhan ayuu ka helay gabadhii markii uu arkay run ahaantii aad ayuu u cajab gelisay dhanka kalena gabadhu waa gabar ka shaqeysa koofeer oo waa gabar mar walba isqurxinaysa oo make-up-ka uusan ka fogeyn oo sida iyo sida ah gabadhii oo awalba qurxaneed haddana isqurxinaysa markii uu arkay aad ayuu u cajab gelisay gabadhiina waa uu ka helay waxauna bilaabay in gabadhii uu ku amro mararka qaar inay si degdeg ah u soo laabato oo uu yacni
soo laabasho ama imaansho isbitaalka ah oo aan waajib ahayn ama aan loo baahnayn xitaa inuu gabadhii ku amro si uu u arko oo kaliya, taasoo ku muujinaysa in uu gabadha aad uga helay. Waxa uu bilaabay in gabadhii uu ku dhoohay erayo kaftan ah iyo erayo ammaano oo ayada uu ku ammaanayo, iyo waxyaabo la mid ah oo lagu yaqaano luqadda aadka u jilicsan ee kaftanku uu ka buuxo ee masaarida, yacni lahjada masaaridu waa lahjad aad u qurux badan oo erayo cajiiba ay ka buuxaan oo shahaarinimo iyo kaftan iyo waxyaabo tira badan ay ka buuxaan. Erayo sidaas ayuu ku dhahayay, gabadhuna way iska qososhaa. Maalinba maalinta ka dambeysa sidii uu ugu sii dhowaanayay, ugu sii dhowaanayay, ugu sii dhowaanayay ayuu maalintii ugu dambeysay waxa uu sheegay waxa uu dareemayo. Waxa uu ku yiri, anigu aad ayaan kaaga helay, waan ku jeclahay, waxaana doonayaa inaan nolosha kula wadaago. Kadib markii uu ogaaday noloshiida iyo meeshaan waxay u joogto iyo waxa ay qabato iyo meelaha ay daciifka ka tahay, yacni boontiyada weakness-ka uu uga jiro gabadha, ayuu ogaaday waxa uu doonayaa inuu uga faa'iidaysto. Waxa uu ku yiri, anigu waxaan ahay ninkaas doktorka ah, gaarigaas Mercedes-ka ayaan leeyahay, waxaan ku jiraa nolol sidaa iyo sidaas, dhaqaale intaasan leeyahay, sidaa ayaan ahay. Gabadhiina maadaama ehel iyo qaraabo aysan meesha u joogin oo ay tahay gabadhaas maskiinta ah ee xaaladeeda maadiga ah ama xaaladeeda dhaqaale ay aadka u liidato, dhowaan la soo furay qof kale uusan u joogin, waxay dareemaysay inay iskaga baahan tahay nin ay ku asturnaato oo ay nolosha la wadaagto. Xalkeedu sidaa ayuu iska ahaa. Weliba way soo dhaweysay oo way aqbashay oo waxay ku tiri, doktore, wax dhibaato aniga agteyda ma yaalaan, waxna kama qabo inaan aqbalo adiga jacaylkaada, wax culaysna kuma dareemayo, iskaba daayey, waan ku faraxsanahay. Aduu gabadhii ninkii dhaqtarka ahaa si boqolkiiba boqol ah ayay qalbigeeda iyo nolosheeda oo dhan ugu soo dhaweysay. Laakiinse ninkan doktorka ah sida idin soo sheegay waxaas leh caruurna way u joogaan, mana doonayo inuu marna gabadhan guursado, yacni qorshaha uguma jirto in maalin maalmaha ka mida gabadhan uu guursado oo xalaashiisa ay noqoto oo caruur ay u dhasho. Waxa uu doonayo keliya waa inuu gabadhan la raaxaysto oo jawigaas uu la qaato, jirkiidaas quruxda badan uu ka faa'iidaysto. Wax kale oo dheeraada ama qorsho kale uu ka leeyahay nolosheeda ma jirto. Waxaan xusid mudan, gabadhaani ma ahan gabar muslimada, waa gabar kristan ah. Waxaa qoorta u suran saliibkii ama calaamadii kristanka. Waa gabar yacni iska afgaaban, inkastoo aysan muslimad ahayn laakiin gabar akhlaaq wanaagsan ayay ahayd sideeda kale. Ninkan doktorka ahna meeshii laga rabay inuu ka faa'iidaysto fursad dhaqaaliga ah ee albaabkiisa soo karkaracday oo gabadhan ugu sharaxo tawxiidka iyo islaamnimada oo uu ka qayb qaato in gabadhu ay soo islaamto, meeshii laga rabay in wanaaggaasoo dhan uu sameeyo guursado ama uu u cadaalad sameeyo oo uu runta u sheego, waxaasoo dhan ma uusan sameynine. Waxa uu doonayaa waxaasi cagsigooda oo ah inuu gabadhan si xaaraan ah ula raaxaysto oo waqtigiisa uu kula qaato banaanadaas. Ugu dambeyna uu yiraahdo, aniga iyo adigu isma naqaano. Wixii markaasi ka dambeeyey, gabadhii ilhaam ahayd iyo doktor Safwa aad ayay isugu soo dhowaadeen. Waxay bilaabeen inay waqti wada qaataan, habeenada qaar casho isla aadaan, sidoo kale dalxiis gaaban wada aadaan. Sidaa ayuu xaalkoodu iska ahaa ilaa ugu dambeyn gabadhii uu ku qanciyey in ay asaga la noolaato nolol caadiya, yacni in ay la noolaato habeenkii ay wada seexdaan ayuu gabadhii ku qanciyey. Waxa uu kiraystay ama uu markaasi u kiraysnaa apartmenti asagu uu keligiis markaasi deganaa, xaaskiisa iyo caruurtiisuna guri kale ayay u deganaayeen. Apartmentigaas ayuu gabadha keensan jiray, halkaas ayay wada seexan jireen, halkaas ayay waqti ku wada qaadan jireen. Asaga ayay waqtigeeda ugu badan sii jirtay marka laga soo tago waqtiga ay shaqadeeda joogto. Gabdhihii kale ee la shaqaynayay ee meeshaasi saloonka ay ka wada shaqaynayeen xitaa way ogaadeen in ayada iyo doktorka ay ka dhexeyso arrin weyn, in xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, in xitaa ay wada seexdaan, inay wada nool yihiin, laakiinse aysan isqabin. Wuxuu bilaabay in gabadhii uu ka ballan qaado, waxa uu ku yiri, waan ku guursanayaa, waan isguursanaynaa dhowaan, bisha soo socota, bisha ku xigta,
وان اسغور سنينا انيغا ايا كو غور سنيا الى اوغو دامبين دور بلوت كديب غبدي اي اور يالاتي غبدي اور اي او قاتاي اسغونا الى يا حدا وها او كبلان قاديا انو غور سندونو ايدو حالكو او سداس اسكا يحي او غبدي اي غبدي اجانبتا اها ابارتمنتي لدغنتاي او علابتيدي اي او تالو دنكا كلانا هبينادا قار لا سو سيخانايسا دكتور صفوت او حالكو سدا يحي ايا هل مر غبدي او دان لوايي غبدي الهام اهيد ميل اي جان يا عرب دكتاي لما غرانايو غبدي لا شقينايي واي وايين غبدي علابتيدي واي تالا dabcan meel ay ka baxday ma garanayaan meel ay u xariiriyaan ama ay ka raadiyaan way waayeen kadibna waxay la soo xariireen diktorka waxay ku dhahayaan diktore gabadhii waan weynay weyna maqan tahay muddo 2 maalmood ah dabcan adiga ayaan ognahay in gabadha aad isku dhowdihiin ee gabadhii meel ku sheeg asaguna waxa uu ku yiri maya ma aanan arag waxa igu dambeeyay maalinkaas dabaan maalinka uu sheegayna waa isla maalinkii ayagaba ugu dambeeyay waxa uu ku yiri maalinkaas ayaa ugu dambeeyay mana aanan arkin ilaa iyo hadda hadalkiisa way ka shakiyeen waxay ku dhahayaan diktore gabadhii aad isjecleydeen ee aadka isku dhaweeyeen ee taqiiqada qadaad uu la hadli jirtay gabadhii meel ku sheeg waxa uu ku yiri maya anu gabadhaas waxba kama ogi waxna kama garanayo xariirna nagaba uu san dhaxeeyninba oo gabadha aanu wan daweynayay oo kaliya maahan wax dheeraad ama baysan jirinba gabdhii hadalkiisa way ka shakiyeen laakiin se waxba saa uma sii aysan ixtibaarin oo waxay la xariireen haweeneydii iska lahayd bukiirka ama saloonka ama koofeerka sida uu taqaanid waxay u sheegeen in gabadhii ay maqan tahay habeen iyo maalin gudaheedna gabadhii la waayay yaani oo sikadiisa loo waayay markii ay u sheegtay haweeneydina waxay dhowr jeer ka fakirtay amay macquul tahay maadaama gabadhu ay passport ajnabiya wadatay inay safartay oo dalka Kuwait oo dhan oo isaga tagtay kadibna waxay la xariirtay meelaha yaani airport-ada ay la xariirtay waxay isku dayday in dadka safray ay magaciida ka raadiso way ka weysay qof kasta oo isgaranayeen markii ay ka fakirtayna waxa ugu horeenba ku soo dhacday arinta dhaqtarka dhaqtarkiina gabdhaha ayaa u sheegay in uu yiri ma aanan arkin waxna naga ma dhaxeynin waliba gabdhu waxay u sheegeen in dhaqtarka warkiisa ay aad uga shakiyeen haweeneydii iska lahayd meesha waxay go'aan ku gaartay in ay la xariirto booliska booliska waxay gaarsiinaysaa in gabadhii ay shaqada ka maqan tahay yaani ma gaarsiinayso in gabadhii dacwo ka tahay oo shaqadii lagu heshiyay ay ka maqan tahay laakiin waxay u gaarsiinaysaa in gabadhaba nafteeda ay u baqayso waxay tiri gabadhii hal mar ayaa la waayay ayadoo xitaa alaabteedii ay taalo dad kalena uma joogan halkan laakiin si waxaan ka shakisanahay ninka lagu magacaabo Dr. Safwad ninkaas ayaa gabadha xariir xoogan uu ka dhaxeeyay oo si joogto ah ay wada joogeen haddana waxa uu ku hadlayaa hadal ishaki galiyay oo ah in gabadha uu sanba arkin wax xariirna aysan ka dhaxeyn anagoo hubna waliba inay isjeclaayeen oo xariir jacayl uu ka dhaxeeyay oo guur uu u ballan qaadayay oo habeenna badan xitaa ay la siixanaysay oo jawigu uu sidaas ahaa markii ay booliisku intaas heleen oo xogta ay heleen ayay waxay go'aansadeen in diktoorka ay u yeeraan diktoorkii ayay u yeereen waa uu yimid waxay bilaabeen inay dambi baaris ku sameeyaan oo ay weydiiyaan su'aalo ayagoo ku dhahaya gabadhii meel ku sheeg gabadhii miyay dhimatay miyay qarsoontay agtaada gabadhu uur ma ku yeelatay waxyaabo sidaas la mid ah ayay weydiinayaan asna waxaa soo dhabay intaan la isla gaarin ayuu inkaray waxa uu ku yiri gabadha waxba naga ma dhaxeynin anigu dhaqtarkeeda ayaan ahaa waan daweynayay sawtay ugu imaaneysana waxay ahayd inaan ka warhaayo xaaladeeda caafimaad maahane wax kale oo dheeraada oo aniga iyo ayada naga dhaxeeya haba yaraatee ma jiraan kadibna waxay ku dhaheen dambi baarayaashii warkaasi waa war aad ugu dan leedahay inaad anaga maskaxdeena ku ciyaarto mana ka yeelayno waxaana la hubaa in gabadha ay xariir kala dhaxeeyay oo guriga aad degan tahay ay kugu iman jirtay oo waliba aad isjecleydeen xogtiinana waxa hayaba gabdhihii ay gabartu saaxiibka la ahayd ee waa inaad wax noo sheegtaa ninkan lagu magacaabo Dr. Safwad waa nin ka dhashay qoys aad u weyn oo hantiilayaala dabcanna asaga laftirkiisu waa nin hantiila ah
ما آمني كرتان نين كان سيدا أوحيتا الدولة دا مصر غلانجل كأغولها درتيد حسن مبارك أيا وحاو أسو تري حسن مبارك ومدحوينيه مصر أيا وحاو أسو تري قرين غارة وأساق كيس كان كدفاعا مدحوينيه أيا سيدا أسو تري أو كورهايا تاسو كوشي جيسا إن كان أو أود كدحلي هاي الدولة دا مصر يعني قويس وين او حوكن او مال قبينا ايو كدا شي او مساريه مركي اساق ايو بوليسكو اي هالكاس كلامر عيان اي وحي كودهين وحان تيجينا قولي جادا وحان كسو سمينينا باريتان اساقنا والا قبتي وانا الحري لكن حريتان كاسي وقتي عايمان ايو ليه ايو ان لدا فكرين مركاس ايو بوليسكا او حيتا ايها باريتان كالوغو تلقلي وطان وحي اذين قولي جا دكتور صفوت وغرغي اي غوادو لسيحان جرتي او يوغو امان جرتي غرغي اي باريتان حوغان كو سمييين وحي كراديين فارو وحي كراديين وحوالبا او عادين نقون كرا الاغو دنبين سريرتي جيفكا اي كهلين تين تين تاسي ايا باريتان لو سمييي وحانا لو اغادي اني تاهاي تين او لابا نيسا غوادي لو مغا عابي الهام سيداس ايانا لو اغادي ان غوادا اي اساغا او حرير كدحيي وليبا حرير سو غاري هي الى يسريرته حرير نعاسا ايا كدخي او ولا اوغادي لكن ارنت كلي اي هدا تاغنا وهي تهي معقول ما تهي ان غبدو اي اسغا غانتيس كو مقنتهي ما لغا يابا انو اسغو يهي ديمبيلها ما لغا يابا غبدو انو افدوبتو ميل كو قري ما لغا يابا ان غبدو او بدلي لكن دنكس مرك لغا سو تاغو ما لغا يابا ان غبدو اسكا تكتي با ايدو malagaya wa gabadhu in ay qof kale la baxsatay oo dalka iskaga tagtay ama ay meel isku la jirto malagaya ba in ayad laftirgeedo ay san doonaynin ba in yaani la ogaado meesha ay joogto waxa soo dhan soo ma dhici karaan taas waxay ka dhigan tahay diktoorka lagu ma degdegi karo oo waa in arrinka cadeeymo kale la raadiyo oo baaritaan la si sameeyaa markay sheekadu halkaas mareyso oo wax kale oo cadeeyna ay ku la yihiin ugu dambeynna uu asagii xiran yahay أين تهي إن هدي وقفك لحروه أو عطيمو ديرادا لوهيو إن لسو تهيو وقت عيمان إليهين أو دمدوي كالدوينهين ودمد قهر أي قفك هدي أن عطيمو لوهي إنو توما اللي أي تهي سدح مالموت أي تهي قفك إنو حران كارو كبادان آن لسي حري كارين ودنبا وحاولي يهي شرعي مركي لقاري وقتي أو دنبي آن انتاس كبادان لسي حري كارين أو شرعي ووسن أو قلين ayaa la soo taayay Dr. Safwad noloshiisa ayuuna iska sii watay kadibna waxaa la bilaabay in gabadhii la raadiyo aad ay booliisku u raadiyeen gabadhii dambi baarayaashu waxay xitaa dambi baaris ku sameeyeen gabdhihii kale iyo haweeneydii iska lahayd sayloonka iyo meela badan ayay galeen si gabadhaasi ay u helaan laakiin ilaa iyo hadda way la yihiin gabadhu meel ay jaan iyo cirib dhigtay si kastoo ay u raadiyeen gabadhii waa ay waayeen sida ay u sugayeen waxay bilaabeen in kiiskan ay ka dhigaan kiis yaani ah kiis la sugayo oo gabadha kiiskeeda laga dhigo mid yaani xiran oo aan xirin hadana oo la sugayo gabadhaas in maalin uun ay soo muuqato gabadhiina waxaa loo diiwaan galiyay inay tahay missing ama gabar qarsoontay oo la laayahay ilaa iyo hadda waxa la sugayaa ilaa ay ka soo muuqanayso دكتور كينا سيداس لغومة دينين اي مركي لسي دهي كدب اي دور جير دنبي بارياشو لكل مين دور جير بوليسكو سي كديسة غريسة اتغيان او باريتان كو سمايين الالو ايو دباقل ايا لوسمي سي داق دقاقي سا كور لوغالا سعودو حالكو سيداس ايو اسكا اها حال سنو ايا كسو ريغتي او غبادي الى ايا حد دلالا ايهي مركاسي كدب ايا كيسكي لحري او دكتور كينا لغيري وحتوهو ما اهلوغو ما قبو noloshaad wad wada kartaa wixii maanta ka dambeeyayna wad safri kartaa oo markaa wixii ka horeeyay safar xitaa looma ogoleyn waxaa loo ogolaaday inuu safri karo oo noloshiisa caadiga ahayd uu sii wadan karo markii ay sheekadu halkaas mareyso hal sanana la iska daba wareejinayay diktoorka oo markaan la fasaxay ayuu yiri madam waxaa soo dhibaad isoo marsiiseen maba doonayo inaan dalkiina sii joogo maba doonayo inaan Kuwait sii joogo kadibna safar ayuu isku diyaariyay waa uu xirxirtay waxa uu ku laabtay dalkiisii hooyo ee Masar halkaasii ayuu tagay oo shaqadii uu u hayay isbitaalka waa uu joojiyay dhammaan wixii shaqo uu ka hayay dalka Kuwait waa uu iska soo xiray dalka Masar ayuuna iska haadiriyay
markii uu tagay dalka Masar waxaa uu niyadda iska dhahayay, dalkaada hooyo iska joog, wixii Ilaahay kuu qoray halkan ayaad ku helaysaa oo aad ku shaqaysanaysaa, dhaqaale kugu filan inta noloshaada ka dhimanna waad haysataa. Maxaa ku weyd iyo in maalin kasta kiis qoorta lagu geliyo iyo kiiska ilhaam ama kiisas kale in lagu raadiyo? Maxaa dhibkaasoo dhan ku geliyay? Dalkaada iska joog, dhaqaalena waad haysataa. Xilligaasi laba dabaq ayuu ku lahaa dalka Masar, sidoo kalena dhul badan ayuu lahaa oo xitaa beero ay ku jiraan. Noloshiisu way iska deganeed, xaaskiisa iyo caruurtiisuna waxayba u joogeen dalka Masar. Markii ay xaaladiisu sidaas tahay oo xaaskiisa ay ogaatay inuu shaqadii uu ka hayay dalka Kuweyt uu ka soo tegay oo halkan uu yimid, ayay xaaskiisu weydiisay sababta uu shaqadiisii usoo kansalay. Waxay ku dhahday, adigu ma retire ayaad noqotay? Yacni ma qof waayeelo shaqadii ka waayeeloobay ayaad noqotay? Markaan wixii ka dambeeya maxaad ka shaqaynaysaa? Maxaad shaqadaadii uga soo tagtay? Wuxuu ku yiri, maya, waxaan uga soo tegay mashaakil jira darteed oo halkan ayaa ii nabad iyo maaragtahay dhan kasta iigu wanaagsan, oo halkaas xoogaa mashaakil, kiisas iyo dacwo la xiriira ayaan uga soo tegay. Xaaskiisuna waxba kama aysan ogeyn arrinka. Waxay ku tiri, oo ma nabad la'aan iyo amni daraad uga soo tagtay Kuweyt? Waxa uu ku yiri, haa, oo dacwo iyo kiisas iyo gabar maqan iyo waxbaa qoorta lii geliyey. Kadib xaaskiisu arrintii way ka gudubtay oo sidaa uguma aysan sii dul fakarin, halkaa ayaa looga gudbay kiiska. Balse wixii markaas ka dambeeyey ayaa Doktor Safwad waxaa ku dhacday arrin aad u layaab badan oo xanuun badan. Habeenkii markii la gaaro oo ay hurdaan, ayuu waxa uu ku soo kacayaa kaabuus, waxa uu ku soo kacayaa riyooyin aad u cabsi badan oo hal mar uu hurdada ka soo boodayo. Allah, maxaa igu dhacay? Maxay iga rabaan? Xaaskiisa ayaa hurdada ka booda iyaduna oo ku dhahda, maxaa kugu dhacay Doktor? Maxaa kugu dhacay Safwadow? Se wax ka yihiin? Maxaa kugu dhacay? Markiisaa u qayliso ayuu ku leeyahay, ma aqaan waxay iga rabaan, maxay iga rabtaa iyadu? Marka uu caadi uga soo kaco hurdada oo ay weydiiso, maxaa kugu dhacay? Maxaad ku riyootay? Maxaad la qaylinaysaa hurdada uga soo boodaysaa? Waxa uu ku leeyahay, la, maa fiish xaaga, maa fiish xaaga, waxba ma jiraan, wax dheeraada ma jiraan, caadi keliya waa riyooday, riyo cabsi badanaan ku riyooday, wax kale ma aanan arkin. Haddana habeenkii labaad ayuu seexdaa, sidii ayuu usoo qaylayaa, iyaduna sidii ayay hurdadii uga soo boodaa, oo maxaa kugu dhacay u leedahay, asna maa fiish xaaga ugu hayaa. Sida xaalku sidaas u ahaa habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad, ninkii waxa uu bilaabay xaalad afar ah oo hurdo la'aan ah. Hurdadii oo dhan ayaa ka guurtay oo heeryaheedii ka qaadatay. Markii ay sidaa tahay ayuu dhaqtar u tegay. Dhaqtarkii ayaa daawooyin soo siinaya, daawooyin dejiyayaal ah iyo kaniini hurdo iyo sharoobo iyo waxbaa la soo siiyaa, yacni waa la soo daraageeyaa. Markii uu laba habeen saddex habeen dawadaasi jirkiisa ku jirta uu seexdo, haddana sidiisa ayuu ku soo laabtaa. Habeen koowaad, labaad, saddexaad, afar xariir ayuu galaa, haddana dawadii ayaa la siiyaa. Xaalad waxa uu galay nafsi ah oo aad u liidata run ahaantii. Jirkiisina waa uu daciifay. Ninkii jirka weynaa ee laga cabsanayay 30 kiilo ku dhawaad ayaa ka dhacday muddo aad u kooban. Daciif ayuu noqday. Waxa uu galay xaalad aad u liidata oo caafimaad iyo naf ahaan intaba uu daciifay. Markaas ayuu waxa uu u jihaystay daanka wada kale oo aad mugdi u ah oo aad u foolxumo badan. Wadadaasina waxay ahayd inuu bilaabay xashiish iyo mukhadaraad si uu isku maaweeliyo oo xaaladiisa dhabta ah iyo waaqaca uu ku jiro ee xanuunka badan uu iskaga maaweeliyo. Markii uu xaaladaasi galay, xaaskiisa iyo caruurtiisu ay la yaaban yihiin, ninkii qaraabadiisii oo dhan ay soo eegayaan, la isleeyahay ninku ma waashay, ayuu maalin maalmaha ka mida ishayn kari waayey. Kadibna xaaskiisa ayuu la hadlay oo waxa uu ku yiri, yaa xabiibi, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin cajiib ah oo aad u xanuun badan oo si gaara ii haysata muddo dheerna aan ka walwalaayey oo aan doonayo inaan si daacadnimo ah kaaga waramo. Waxay ku tiri, ii sheeg, waa maxay arrintaasi? Run ahaantii qofka marka hadalka loo bilaabo waxa uu jeclaysanayaa in loo dhammeeyo oo loo sheego xaqiiqada.
waxay ku tiri ii sheeg bal ii soo dadeji warkaas. Waxa uu ku yiri laakiin hal shardi ayaa ku xiran. Shardigaasina waxa uu yahay inaad ii ballan qaadato oo weliba aad iigu dhaarato inaadan iga tegaynin oo aadan iga fogaanaynin oo nolosha aadan igu cidlaynaynin. Waxay ku tiri wallaahi waad aragtaa inaan nahay dad waayeela ahoo, waad aragtaa in caruur inuu joogaano muddo dheeraan isla soo noolayno, wax kastoo dhacaaniyo adigu ma kala fogaan karno. Haddiiba aad si daacad ila hadlayso, noloshaada intii horena waad isoo wanaaji jirtay, haddana haddii aad i wanaajinayso oo aad si daacada wax igu sheegayso, sababaan u kala fogaano ma jirto gacaaliye, sidaa ayuu ku tiri. Markaas ayuu yiri, dhegayso, waxaa jirtaa arrin muhiima oo nolosheyda saameyn ku yeelatay oo caafimaadkayga saameyn ku yeelatay. Arrintaasna hadda ayaan si deggan kaaga sheekaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa gacaliso inaad si deggan iiga dhegaysato oo aadanna iga xumaanin, maadaama waxaan iyihiin wax dhacay oo lasoo dhaafay, haddana aad iga ballan qaatay inaadan iga fogaanaynin. Haddaba arrintu waxay tahay, markii aan joogay dalka Kuweyt ayaan waxaan isbaranay gabar Armeeniya u dhalatay, sidoo kalena Lubnaan u dhalatay. Gabadhaas waan isbaranay, waxaa lagu magacaabi jiray Ilhaam. Waxay ugu timid isbitaalka, meeshaas ayaan isku baranay. Kadibna gabadhii Xariir ayaana dhex maray. Xariirkii markii uu na dhex maray waxa uu ahaa xariir jacayl oo yacni hal dhinaca oo ayada oo keliya ahaa, laakiin aniga dantiidu ma ahayn jacayl. Dantiidu waxay ahayd in gabadhaas aan ka helay jirkeedaas quruxda badan, in aan la joogo oo aan uga faa'iidaysto duruufaha gabadha haysta. Kadibna gabadhii waan isku soo dhowaanay oo waxaan bilownay inaan wada seexanno, oo Xariir gogol ah ayaana dhex maray. Markii aan muddo wada joognay, mar walbana aan u ballan qaadayay inaan guursan doono, ayaduna ay ugu dhahaysay waa inaad i guursato, ayaa ugu dambeyn waxay yeelatay uur. Markii ay uurkii yeelatay, waxay bilowday inay ihaandado ay ugu dhahdo waa inaad i guursataa, haddii kale waxaan la xiriirayaa booliiska oo aan u sheegayaa in aad uur ii yeeshay oo aad ilaa iyo hadda i guursan la'dahay. Markaasi kadib anigu aad ayaan u cabsaday, oo waxaan ka cabsaday in sumcadii aan ku lahaa dalka Kuweyt iyo shaqadii iyo wixii oo dhan aan waayo, in sumcadiigu ay dhulka gasho ayaan ka cabsanayay, oo gabadhu ay fadeexayso. Dhowr jeer ayaan ku iri ha isku dayin inaad booliiska wacdo, oo aan celiyey oo aan ku dhahay aniga ayaa ku guursanayaa, ii dul qaado maanta, ii dul qaado maalin kale, ii dul qaado bishaan isug, sidaan u lahaa uurkii ayaa soo weynaanayay. Markuu xaalku sidaas yahay, ayaa maalin maalmaha ka mid a aan meesha ku kulannay. Markii aan kulannayna, waxaan gabadhii u sheegay inay ii sabarto muddo kooban oo dhowr isbuuca, ayaduna waxay i tiri, ma ku sabrayo haddii aadan go'aan qaadan oo aadan isku dayin inaad guurkeenna qabanqaabiso oo aadan arrinkeenna dhammaynin, booliiska ayaan la xiriirayaa 24 saac gudahood, arrinkaadana waan fadeexaynayaa. Sidaas markii ay ugu tiri oo ereygaas uu afkeeda ka soo dhammaanayayba, waxaan is arkay anigoo gabadhii qoorteeda haya oo ciijinaya. Gabadhii waan ciijiyey ilaa ay miyir daboolanto. Markii ay meeshii ku miyir daboolantay, ayaan waxaan soo qaatay miis weyn oo meesha ii yaalay oo aan wax ku akhrisan jiray. Waxaan is arkay anigoo miiskii madaxa uga garaacaya gabadhii. Kadib gabadhii meeshii ayay ku dhimatay. Gabadhii markii meeshii ku dhimatay, anigii talo ayaa maaragtahay igu dhalatay oo aad ayaan u walwalay, maxaa yeelay waan degdegay, shaydaan ayaana igu dedejiyey. Waxaanba soo miirsaday oo aan caadi soo noqday mar gabadhii ay dhimatay. Maba aqaan goor aan gabadha ciijiyey oo aan madaxeedii miiskaas ku garaacay oo ay dhimatay. Markay dhimatay kadib, maalinkiiba waxaan geliyey suuliga, maadaama apartmentiga uu ahaa mid kaligay aan deganahay oo qofna uusan ila deganayn. Suuliga ayaan geliyey maalinkii xigayna waxaan aaday shaqadayda. Dabcan shaqada uma aanan aadin maalinkaasi inaan soo shaqeeyo oo aan si caadiya shaqada u aado, ee waxaan u aaday in aan attendance-ga
waxaa yiraahdaa kashf al-hudur wa buuga dhaqtarka ama qofka shaqaalaha ahi uu ku qoro inuu joogo oo maanta soo shaqo galay. Waxa wiri buugaas ayaan ku qoray inaan soo shaqo galay laakiin shaqo kale ma aanan qabannin oo waxaan rabay in aan ka soo tago. Hadafkaygu waxa uu ahaa in aan soo qaato jawaanada ay isticmaalaan wasaaradda caafimaadku ee yaalay isbitaalka, waa isbitaalka Saalamiya ee uu ka shaqeynayay gaar ahaan qaybta sokorta. Waxa wiri meeshaas ayaan jawaano ka soo qaatay, kadibna waxaan ku soo laabtay gurigii aan deganaa. Markii aan ku soo laabtay, waxaan sidoo kale supermarketka ka soo iibsaday midi, anigoo isticmaalaya jawaanadii aan soo qaatay iyo mididii cusbayd ee aan soo iibsaday. Ayaan bilaabay in gabadhii jirkeeda aan jarjaro. Markii ugu horreysay lug ayaan jaray, markii xigtayna lugti kale ayaan jaray, gacmihii ayaan mid mid u jaray, qoorta ayaan ka jaray, jirkeeda oo dhan ayaan waxaan u qaybiyey saddex qaybood oo kala ah laba qaybood oo caadi ah iyo qaybta sare ee jirkeeda oo ah madaxa iyo qoorta iyo wixii la mid ah. Saddex jawaan ayaan ku kala riday, waxaana bilaabay in aan meesha qashinka ku rido jawaanadaasi. Oo maalintii marka aan subaxdii saa u soo baxo oo aan soo aado isbitaalkaba, jawaan ayaan soo qaaday. Maalintii koowaad jawaan ayaan soo qaaday, waxaan ku riday meesha qashinka. Maalintii labaadna waxaan ku riday meesha qashinka jawaankii xigay. Laakiin labadaas maalmoodba waxaa meesha joogay shaqaalaha ka shaqeeya qashinka oo meesha jooga, wayna i arkayeen in aan laba maalmood oo isku xigta jawaano aan meeshaasi ku riday. Sida caadiga ah, ayagu waa ay qaadaan qashinka waxayna geeyaan meel kale oo u yaallo qashin weyn oo isugu geeyaan, kadibna meeshaas ayay ku gubaan qashinka. Waxa uu yiri maalintii saddexaad waxa aan waday ama jawaanka ii soo haray waxa uu ahaa jawaankii ay ku jireen xubnaha sare ee jirkeeda oo madaxa iyo qoorta iyo waxyaabahaas ah. Waxa uu yiri waxaan ka cabsaday inaan meeshii qashinka tago oo shaqaalihii haddii ay arkaan maalinkii saddexaad, waxaan ka cabsaday inay i qabtaan ama ay iga shakiyaan ama ay baaraan waxa aan wado, maadaama saddex maalmood oo isku xigta aan meeshaasi wax geeyey. Waxaan weliba ka cabsanayay labadii maalmood oo hore in wixii aan geeyey ay baaritaan ku sameeyaan. Wadnaha ayaan farta ku hayay, waxaan islahaa goormee ayaa gacanta lagugu soo dhigayaa. Anigu xaalkaygu uu sidaas yahay oo haddana isdhahaya, haddii madaxaan iyo waxaan ay guriga kuu sii yaalaan way sii urayaan, kadibna waxaaba laga yaabaa in baaritaankii kugu bilowdo oo hadhow gurigaada lagu arko ama darisku ay soo uriyaan. Sidaa darteed waxaan go'aansaday in subaxdaasi uusan ila dhaafin. Waan soo qaaday, waxaan tegay dhisme ku yaalay degmada Saamiya. Dhismahaasi waxa uu ahaa guri dabaqa oo dhismihii uu ku bilowday oo biyaanadii hoose la dhisay, laakiinse ninkii iska lahaa ayaa lacagtii ka go'day. Waxbaa si ka noqday, dhismihii waa uu joogsaday oo muddo dheer ayuu dhismuhu sidaa ahaa. Waxa uu yiri waxaa ii suura gashay in dhismihii aan albaabkii iska furo anigoo wada jawaankii ay ku jireen gabadha madaxeeda. Markii aan dhismihii gudaha u galayna, meel yar oo dhismaha ka mid ah ayaan ku qariyay jawaankii, kadibna waan iskaga soo baxay iyadoo qofna uusan igu baraarugin. Markii aan isaga soo baxay, sidaa ayuu xaalku iska ahaa. Kadibna waa laysoo tuhmay oo booliisku way imaadeen, baaritaan ay igu sameeyeen, wax cadeyma way ugu waayeen. Kadibna markii aan kiiskaas ka soo dhammaaday, ayaan imid dalkan, waa dalka Masar. Qisadii oo dhan ayuu uga sheekeeyey, iyaduna waa ay dhageysanaysaa, wayna aamusan tahay. Waxay la yaaban tahay waxa uu ka sheekeynayo, waa ansituu ayay ku jirtaa. Waxay dhageysanaysaa waxa afkiisa ka soo baxaya, ereyba ereyga ka sii dambeeyana waa uu ka sii mucjiso badan yahay, waa uu ka xanuun badan yahay. Markii uu qisadii oo dhan uga sheekeeyey, ayay ku tiri, macquul miyaa waxa aad sheegayso? Mase waad uun isaga kii sheekeynaysaa? Waa qiso khiyaali ah oo adigu aad maskaxdaada ka abuurtay. Waxa uu ku yiri, wallaahi waxaan kula wadaagayo waa xaqiiqada nolosheyda dhabta ah. Markaan waxay dareemaysaa in ninkan uu sameeyey laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waa in uu ayada khiyaanay oo naag kale iyo arrimo kale uu galay. Arrinta kalena waa inuu noqday gacanku dhiigle dila ah. Waxa uu weliba ku yiri, haweenadan waxaan ka hur dila ahay gabadhii laftirkeedii.
waxaa wiiri way ugu soo boodaysaa asay i ciijinaysaa. Waan iska fujimaagayaa, markaas ayaan hurdada ka soo boodayaa. Hurdadii waa ii dhadhami la'dahay, halkan ayay ii taagan tahay. Markii aan isku dayo gama oo indhaha aan sidaa isugu sii qabanayo, ayay hortayda soo istaagaysaa iyadoo muuqaalkeedu uu yahay mid aad u argagax badan oo aad u cabsi badan. Hurdadiina waa ay ii diiday. Waxa aan la qeylinayo habeen walba ee aan leeyahay maxay iga rabtaa iyadu, iyo waxyaabaha la midka ahna ayada ayaan ula jeedaa. Markaan xaaskiisu wax walba waa ay ogaatay. Markaasi maxay samaysay ayaad u malaynaysaan saaxiibayaal? Xaaskiisu maalinkii sida ayay uga aamustay, maalin ayaa ka soo wareegatay, maalin kale ayaa ka soo wareegatay, waxaynu ku tiri isdeji, wax dhiba ma lahan. Ayadu markaasi waxay ka fikiraysaa go'aankii ay qaadan lahayd, go'aankii arrinkan ay ka qaadan lahayd. Markii ay fikirtay, waxay dareentay horta kow waa uu khiyaanay, laakiin naagtii uu ku khiyaanay way dhimatay. Hadda haa, taasi hadda ma taagna oo dhankaasi way xalismatay. Haddii uu khiyaano sameeyeyna asaga ayay qusaysay, taasi ka soo tag. Laakiin hadda waa dembiile, waa gacan ku dhiigle, dhanka kalena waa hantiile. Sidaa darteed maxaan uga faa'iidaysan karaa maadaama uu sirtiisa ii sheegay? Way fikirtay. Ugu dambeyn fikrad ayaa ku soo dhacday. Maalintii xigtay ayuu ku tiri, yaa Doktor Safwad, waxa uu ku yidhi, haa ii uransee tahay, wallaahi habeenadan waa hurdi la'ahay, xaalkii uu aad ayuu u liitaa. Waxay ku tiri, dhegayso, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin hurdada aad sheegay iyo waxaasoo dhanba ka muhiimsan. Waxa uu ku yidhi, maxay tahay arrintaasi? Waxay ku tiri, dhegayso, anigu waxaan kaa doonayaa inaad hadda iraacdo oo aan tagno nootaayada oo laba dabaq oo aad ku leedahay magaalada, aad aniga ii saxiixdo inaad iga tanaasushay oo aad aniga isiiso ugu qorto, weliba saxiixdo suul saarto, sidoo kalena dhul aad u weyn oo aabbihiis uu ka dhaxlay. Ayuu waxay ku tiri, dhulkaasna waxaan doonayaa inaad asagana iga tanaasusho oo hadda aad suul ka saarto oo aad soo saxiixdo, waan israacaynaa. Waxa uu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Dhulkaasi waa dhulkaygii dhan, waa dhaxalkaygii, hantideedii oo dhan waay. Waxaad ka hadlayso maxays see wax kaa yihiin? Waxay ku tiri, dhegayso yaa Doktor Safwad, wallaahi baan ku dhaartay, waan ku fadeexaynayaa. Anigu waad ikhiyaantay oo naag kale iyo arrimo ayaad gashay adigoo horay ballan iga qaaday, laakiin taas marka laga soo tago waxaad tahay gacan ku dhiig leh. Waan sheegayaa sirtaada oo dhan iyo gabadhaa sida aad u dishay. Waan ogahay in booliiska Kuweyt ay ku qabteen, laakiin caddayn ay kugu waayeen. Hadda aniga ayaa caddayntii oo dhan haya, aniga ayaana ku fadeexaynaya. Sheekadaaduna halkaas ayay ku soo dhammaatay, adduunna way kaaga dhammaatay, oo waxaad ku xukunmaysaa ama lagugu xukumayaa toogasho. Waxa uu ku yidhi, waxaan sidaasoo dhan kuu yeelay oo aan kuu aaminay oo aan qisadaas kaaga sheekeeyey waxay ahayd inaan kugu nafiso, inaad xaqiiqadeyda ogaato, inaan istaraax iyo nasiino dareemo. Laakiin ma waxaad doonaysaa inaad aniga igu cagajuglaydo sirtii aan kugu qarsaday? Ninkii hal mar ayuu waashay, kadibna waxa uu la soo baxay bastooladiisii. Haweeneydii uu qabay ama xaaskiisii ayuuna madaxa uga dhuftay laba baalooto. Midda koowaad madaxa ayay uga dhacday, laakiinse ma aysan ahayn dilaa. Midda labaadna qoorta ayay uga dhacday. Dhulka ayay ku dhacday dabcan wayna miyir daboolantay, laakiin asagu waxa uu aaminay oo uu iska dhaadhiciyey inay geeriyootay. Isla markiiba waa uu soo baxay, waxa uu galay qolkiisa, kadibna bastooladii ayuu madaxa iskaga dhuftay oo halkaas ayuu isku dilay. Waxa uu u dhintay sida eeyuhu ay u dhintaan. Waxa uu u dhintay qaab aad u foolxumo badan. Jirkiisu saacado gudaheed ayuu ku soo uray run ahaantii. Waxaa ka muuqanaysa astaamo aad u layaab badan. Jirkiisu adkaaday oo xubnihiisii oo dhan taagmeen. Kadibna kiiskii waa la ogaaday in asagu uu isdilay, xaaskiisana uu dilay. Laakiin Ilaahay amarkiis, xaaskii weli ma dhiman. Isbitaal ayaa la geeyey, dadaal badan ayaa lagu sameeyey. Kiiskiina sidii waxaa ula tacaamushay dowladda Masar. Laakiin kiiskan waan u soo laabanaynaaye. Dhanka kale dalka Kuweyt, ninkii iska lahaa dhismihii qabyada ahaa ayaa waxa uu go'aansaday in dhismihiisa uu dhammaystirto kadib markii uu soo diyaar garoobay. Maalintii koowaad ee shaqaaluhu ay imaadeenba, saameeshii waxaa lagu arkay.
madax qof bini aadam ah. Madaxii markii ay sidaa u arkeen ba booliska Kuwait ayay la xariireen. Booliskii ayaa yimid meeshii ayaa baaritaan lagu sameeyay. Wax meeshii yaala madaxa oo kaliya ma ahayn ee madaxii iyo garbihii iyo wixii isku dhigan oo kala laalaada ay ahaayeen oo laakiin soo uray muddo dheer oo ku dhawaad sanada ayuu meesha ku jiray. Wax fara ah meeshii lagama helayo. Laakiin arrin muhiim ayaa jirtay. Gabadhu maadaama ay Kristan ahayd wixii wadatay katiin yar oo calaamada saliibku uu ku xiran yahay ama silsilad ka saliibku uu ku xiran yahay oo laakiin waxaa ku qoran ilhaam. Booliisku kiiskii hore ee ilhaam iyo arrintii Dr. Safwad iyo Waabal iloobo gabadhii waxay u fahmeen booliiska Kuwait gabar ayadu iska maqan iyo wax sidaasi u tixgeliyeen. Markay ilhaam taan iyo waxaan arkayaan arrintii kalemaba ku soo dhacsanaba. Si kastaba ahaatee waxay ku laabteen sistemka kombiyuutarada booliiska. Waxaa la raadiyay haddii ay jirto gabar maqan oo lagu magacaabo ilhaam. Markii saa loo geliyay magaceedaba sistemkii waxaa ka soo booday warbixinteedii. Gabadhii u dhalatay Armeeniya oo sidoo kale ta dhalashada Lubnaan haysatay ee kiiskeeda uu la xiriiray Dr. Safwad, xogteedii oo dhan ayaa soo baxday. Kadibna si ay u xaqiijiyaan arrinka ayay waxay la xiriireen ninkeedii hore. Waa ninkii hore ee ay kala tageen kama hadlayo Dr. Safwad. Ninkii ayaa lala hadlay waxaa la yiri, gabadha maxaad ka garanaysaa, maxaa qoortiida sugnaa iyo wax lamida. Waxa uu yiri, maya maya anigu ma garanayo, gabadhaasi anigu waan kala tagnay, waxna layga weydiimaayo. Waxay ku dhaheen, niyow dhib malahan, hadda adiga wax lagu haysto ma jiraan. Laakiin ma jirtay silsilad qoortiida surneed oo calaamada saliibku ay ku xirneed ama calaamad kristanku oo ay ku qorneed wax uun ama magac ay ku qornaayeen. Waxa uu ku yiri, haa, silsiladaas aniga u soo iibiyey, haddii ayba tahay tii anigu aan u soo iibiyey oo aysan mid kale ahayn, waxaana ku qornaa magaceeda ilhaam, aniga ayaana soo gaday oo u soo iibiyey. Waxa uu sheegay xogtaas, markaasay dhaheen waaw, khalaas, way isku dhammaatay, ilhaamtan waa isla gabadhii. Markaa ayay la xiriireen Dr. Safwad ayay raadiyeen si ay dambi baaris ugu sameeyaan mar kale. Laakiinse markii ay xogtiisa saa u raadi maageenba waxay ogaadeen inuu tegay oo uu aaday dalka Masar. Markaas ayay waxay la xiriireen booliiska dalka Masar. Waxay weydiiyeen arrinka Dr. Safwad. Markii ay arrinka weydiiyeenna waxayba u sheegeen in ninkaasi uu geeriyooday, sidoo kalena xaaskiisa uu isku dayay inuu dilo laakiinse ay dhimo weysay oo xaaskiisa ay joogto. Markaas wixii ka dambeeyey xaaskiisii way badbaaday. Waqti dheer ayay isbitaalka iyo koomo ku jirtay, laakiin Ilaahay waa u badbaadiyey. Markaa ayay ka sheekeysay wixii dhacay iyo qisada uu uga sheekeeyey. Markii ay ka sheekeysay qisadii iyo gabadhii uu dilay iyo xogtii uu la wadaagay iyo waxa uu ayada ku sameeyey oo dhan, booliiska Masar iyo booliiska Kuwait waa ay wadaageen arrintaasi oo waa ay isu sheegeen in gabadhaasi qofka dilay uu yahay Dr. Safwad, asaguna uu isku dayay inuu xaaskiisa dilo, ugu dambeynna asagu uu isdilo. Laakiin kiisku markan waa uu soo xirmayaa sababtoo ah dilaagiina ma joogo, qofkii la dilayna ma joogo. Waxa kaliya ee hadda lahaayo ee ka sheekeynaya waxa dhacay waa xaaskii dilaaga. Qisaduna ugu dambeyn halkaasi ayay ku soo gabangabowday, iyadoo gabadhii ilhaam ahayd aysan cadaalad helin, sidoo kale xaaskii doktorku aysan cadaalad helin, dhanka kalena ninkii uu isdilay markii uu waxaasoo dembiya galay kadib ayuu nolosha isdhaafiyey. Dabcan adduunkana waa uu ku dhadhamiyey ciqaabta dembigii uu galay, aakhirana cadaabtii alle ayaa sugaysa. Qisadeenana saaxiibayaal halkaas ayay ku eg tahay. Ugu dambeyna waxaan idin xasuusinayaa in muuqaalka aad leegta ku taageertaan adinkoo tixgelinaya waqtiga lagu bixiyey diyaarintiisa. Sidoo kale channelka subscribe saar haddii aadan weli subscribe saarin. Oo walaalkiini fiyo, ugu dambeyn idinkaga tegaya. تاني كلاتين دمنا بعدين. وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك